bismillaahi raxmaan irraxiim kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada barnaamijka wararka soomaalida qodobad aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ismada maamulka puntland oo shirxa asaasiya oo uga furmay magaalada garowe xilli ay cakiran tahay xiisadda siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka ee maamulkaasi ciidamada burundi ee howlgalka admis ee midowda africa ee soomaaliya oo lagu wareejiyey diyaaradaha qumaatiga u kaca kuwaasi oo loo adeegsan doono howlgallada xaasaasiga ah ee soomaaliya ay ka fulinayaan ciidamada dowladda soomaaliya oo al-shabaab kala wareegay deegaano muhiim ah kadib howlgallo culus oo ka dhacay gobolka bokool guddoomiyaha guddiga fatahaadaha magaalada beledweyne oo is casilay islamarkaasna hadallo kulul jeediyey booliiska puntland oo gacanta ku dhigay ilaa iyo siddeetan qof oo lagu xihiirinayo fal kufsi iyo dil iskugu jira oo ka dhacay deegaankaasi محكمات كوتا على كونفور قلباد و حكم ديلا كوفي أسكار كتر سنيد عيد مدى دورة دا صوماليا سو قد بنت برنامجك كان وحق عنك قيسة شركة دا حوالد دا السفاري ريمت وشركة حوالد حوالدات وفدي قدو يهيد دا الكيوكي سيادو هشو فافاهن دا رادا ونا اذيك ستو اذيك السفاري ريمت بوقو وابسايت كا دا www.safarirrimit.com wariyaha telefishinka hbn ee soomaaliya liban cabdi warsame ayaa kadka ku jira liban aan ku bilowno shirkan ay leeyihiin ismada puntlan ee ka socda magaalada garowe maxaa ilaa iyo hadda la sheegay shirkaan oo ah markaasi mada wadatashi ah waxau markaasi ka furmay magaalada garowe ee caasimadda maamulkaasi waxaana xal loogu raadinayaa in wax laga qabto arimaha cakinan lexheer arimaha doorashooyinka shirkan waxaa hogaaminaya boqorburhaan boqormoose

sideedda bisha janaayo ee sanadka soo aadan labada kun afariy labaatanka xilligaasoo mucaaridka dhowr jeer ay sheegeen inaysan markaasi aqoonsaneen madaxweynaha taladahaye ee saciid cabdullaah deni livan intayna ka bixin wararka puntland magaalada gaalkacyo waxaa la sheegay booliiska inay qabteen ilaa iyo siddeetan qof oo lagu eedeynayo ama lagla la lagu xiriirinayo fal kufsi iyo dil iskugu jira oo halkaasi ka dhacay maxaynu ku ognahay arintaasi عيدن كا بوليس كا بدلان ايه كا هلو غلام مغالا دا غال كعيو ايه وحي سواء قبتين <applause> اما سوحرين تدباعت نشان غوف ومر كا سيلوهيست اما لا لحريرن يو كيس لحريرو كوفسي دي لو لوغيستي ويل اينا كويتو من جرع تد كا لحري واحا كوتيرو مر كا سي كوا آدو لو قطوهما يو انا اي شاگان لامها اما كا غاران كوا بوليس كا مغالا دا غال كعيو لابا حدق لسامتر أو كمدة عيدا كبوليس كايا شجعي إن مركز حل هبنا أو كدا عيفل كاس جاب مركز كما أو كتال مجلة قال كعيو تريه وحى أو شجعي إن لصاحر لما دمانتك كي أقدر وجبت السلام مركز أنا بارت أنا لقوس ما يدعونه سي مركز الله له دت كي فل كان كردم بيجي وحى أو شجعي إن هيدا أبنجا إنك أقول أنت إنك أنت مركز لقوس هذا عكست أو فل كان فرش مقدم بيسين سعلا سعدا لدى لور كانو لنا هاي أدى بدلان أقابل سنة بارستة دمبيد واد بارستة دمبيدة أي واحد مركز الشكتي إن أي سماي دونان بارتان لحريرو ما دام المرحوم إن قد انتهي كقادم دعان سدى أي شيء هاي أدى لو يقن دي إن فورس ساينس أو مركز بدلان كهول قش لعنك أي واحد شيء يدا عنا ذكلا مركز لقي قادم دونه تذكر الصعب تي إن مركز بارتانه

in lasoo dhiga wadada dhexdeeda isagoo mayd ah oo jawaab ku jiro waa gartaydhinaca kale sidee loo arkay markii warbaahinta lasoo dhigay dad ilaa sideetan qof qaarkood sawiradooda arintaasi dabcaan qofka sida saxaafadu ay qabto waxay tahay in sawirkiisa lasoo bandhigi karo marka dambi lagu helo lakiin qof lagu eedeynayo falkaasi oo kale in saxaafada qaarkeed sawiradood dadkaasi lasoo dhigo arintaasi sidee loo arkay

in hey, sawirada hey. aada loo soo dhegayay dadka markaasi social medyahiyo wurbaahinta aada u isticmaalo sawirada dadka tumka loo haysto ekiiskaas ku aadeysa wayahay dabcan mas-uulkanna waa mas-uulkii booliiska u hadlayay oo ka warbixinayay dadkaasi ay soo qabteen waayahay liban aadbaad u mahadsan tahay aan hmm. eegno dhanka magaalada beladweyne oo guddoomiyihii gudiga kahortaga fatahaadaha uu is casilay maxay tahay sababtuu isku casilay hadallada kulul uu sheegase maxay yihiin xaaji cismaan dhagaxow oo markaasi ah guddoomiyihii guddiga fatahaadaha magaalada beledweyne ayaa sheegay inuu is casilay sabab markaasi oo ku sheegay habaxsanaanta ka dhalatay howlihii biyoxireenada magaalada beledweyne iyo markaasi faragelin in lagu sameeyey sidau hadalka u dhigay waxa uu tilmaamay in guddiga ay wax badan ka qabteen

قليها مدون كده مبكوه ولا ذا مركز فائدة قصارة وحي كي مركز دوش صار إن أرمي كشقينا ين تتكلا أي صار حقلن كبر جبدي هراء هذا الشعب <سؤال> كرره لأن إن مركز كل <سؤال> حساب تمان عضو الب مركز وح كقبنا يس أرمها جبرك سقو لا مركز شعب كهر بلوين بلد وين وركي سوحي أمو مركزي أو وربان تكشيغي إني تلان دات صوف رجلي لكن ما أوصن سي صحة أما سي رسمة أراد نوسو أقبحن دات كأوشيغي إن أي صوف رجليين أرمي لحريري يعني شغوين كالكاسي كاين كهيين برس دات كالو ديغان كأي وحي إشيغيان إن إن عمامو كدات كا كلو كسعود أي أرمي صوف رجليين مع دم سيدا الأوغي هاي ay ku baxayaan qarashaad kala duwan oo lagu talagalay in loo adeegsado biyo xireennada xiliyadan o kale markii webigu oo ken fatahadaha xooggan oo saameyn ku yeeshaa nolosha degaanada oo mar marka la eego dadka degan magalada beladweyne iyo degaanada guud ahaan ee maraan ama oo maro webiga shabeelleh ee gobolka hiiran waayahay dhanka aynu eegno ciidamada burundi ee ka mid ah atmis diyaaradahan la siiyey helikabtarada ah maxaa arintaasi lagu macneeyey liban

si toosa xilligaan weli aysan kga kaga qeyb qaadan tani markii dowladan ay bilowday dagaalka dhanka al-shabaab mawlid wya liban dhanka koonfur galbeed aynu aadno halkaas waxaa la sheegay in ciidamada dowladda soomaaliya howlgallo ay sameeyeen al-shabaab ay kala wareegeen deegaano bal warkaasi inoo faahfaahay ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ayaa howlgalo waxay ka sameeyeen deegaano hoos yimaado degmada waajid ee gobolka bokool إذا ماذا أي مركز وحى على الشيء جاي إن أيرن عن تكلم عن دجان كلوم من جعاب ألبان أو قياسي كيلو متر تنك وقوي كجب دجان مجال الدوائر <سؤال> هالكاس ومدوين كده بقى يقصو جناين حبنا كتر سن على الشباب تليها أرك على بقول الحذنات جوت هذا السجالات قيب تلحذنات إذا نحوج الصومالية أنقد مع الأدن أو ربعين تدولدة لهلي أي شيء إن هالكاس إذا ماذا اللوجريجن

aila wararkaas intayna ka bixin maxkamada ku xukuntay dilka askartan ka tirsan ciidamada soomaaliya deegaanadaasi balinooga waran lban warkaasna maxkamada ciidamada qalabka sido ee soomaaliya ayaa saaka dib toogashaa ku fulisa laba askari oo ka tirsana ciidanka xooga dalka soomaalida kuwa ee darawiishda maamulka galmudug ayaan markaasi ka kala tirsanayeen labada askari ee dilka toogashada ah lagu fuliysaa ayaa lagu kala magacaabi jiray gedo maxamed

oo dil bareera geysto in maxkamad markaasi la saari doono sharcigan lagu oofi doono muddooyinkii dambena waxaa soo baxayay in ciidamo kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka somaaliya qaybahooda kala duwan maxkamad lasoo saaray kuwaas oo loo haystay dilal kala duwan ee u geysteen dad shacab ah iyo ciidamo ka tirsan dowladda soomaaliya waa yahay libaan cabdi warsame wariyaha telefishonka h p n ee soomaaliya aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaashin way mahadsan yihiin intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii wararka ee soomaalida waxaase naga xusuusa haddii aada ku cusubtaa moga geena bulshada kusoo biir sidoo kale wararkan iyo barnaamijyadan iyo maqal iyo muuqaal waxaad ka heli kartaan bogga internet-ka aynu ku leenahay ee w w w ot h p n online t v ocom waa inuo barnaamijka xiga inta ka horeysa salaam ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu waa imara lactury homs limited halkii aad degaysiiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo waa himiladaade ku soo hiro imara luctury homis limited anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd haddaba kaalay hoy ka carbuuno imarad lactury homis limited hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa nairobi ee ha ka maqnaan imara luctury homis limited halkudhigga imara luctury homeis limited waa hoygu waa muhiime hanti yeelo xafiisku waxau ku yaallaa lenana ruod hillingam nairobi kinya kala xiriir telefoonada shashadda kaaga muuqda